aynu halkaas uga soo gudubna waxaan kusoo laabanayaa saaxiibada cabdi axmed cabdilaahi iyo xamse maxamed kuul oo arrimaha doorashada soomaaliya waayahan aada moodo sida midda kenya ay ula socdaan si lamid ay ula socdaan horta doorashooyinka soomaaliya waayahan abdeed baa ka timaan maleynaya labadiinnimo kolle horta aniga waxaan kusoo koobi karaa waxaan ka baqaya maaragtay inaan ku yara fogaado lakiin waxaan kusoo koobi karaa waxaad moodaa maaragtay in haddeertan pressure-ga ee maaragtay dadka saameynta siyaasadda kule gudaha dalka soomaaliya pressure-ga ay ku hayaan dowladda federaalka ama aan iraahdo even maaragtay guddiyaha loo xilsaaray in ay arintan meel mariyaan ayaa waxaad moodaa inay miro dhalayaan sababto haddii maaragtay kuraasta la kansal gareeye ma waxay dhalin doontaa in maaragtay si cadaalad ama si maaragtay free wax maaragtay lagu sameeyo waa su-aal for tomorrow laakiin sidoo kale waxaad moodaa pia cabsida maaragtay in murashaxiinta ee dhahaa ee yidhaahdeen may waan ku gacan sayrena the whole process inay arrintan dhalisena kolle way tahay yes cabdirus labadan kursi oo run ahaantii fiidka ay sheegeen in lagu celin doono waxay dhalin doontaa run ahaantii xiisada hadda taagan inay hoos u dhigto waxay sidoo kale micnaha u yeelaysaa in cabashadii midowga murashaxiinta ay tahay in sidoo kale la tixgeliyo cabashadoodii oy run ahaantii ra-iisul wasaaraha mar walba ula tageen sidoo kale waxay digniin u tahay maamul goboleedyada oo ah in kursi walba oo sida saxda ee loo maareynin ama sharciga doorashooyinka aan soo marin aysan fiyad mar waliba aysan tixgelin doonin aysan aqoonsan doonin taas marka waxay ka dhigaysaa in maamul goboleedyada mar dambe ay maxaan ku yidhaahdaa ay iska ilaaliyaan hadda qaar ka mid ah kuraasta lagu soo celiyay waxaa laleeyahay maysan buuxinin shuruudihii doorashooyinka ama shuruudihii murashaxnimada marka waa un digniin la siinayo run ahaantii in maamul goboleedyada doorashooyinka maamulaya inay ka fogaadaan maxaan ku yidhaahdaa in ay noocaasi u maamulaan sidoo kale waxay sidoo kale walaac iyo khalkhal gelin kartaa qaar ka mid ah kuraasta run ahaantii oo weli aan la sheegin laakiin oo la sheegayo in la boobay ayaa iyagana waxaa laga yaabay in dabagal horleh lagu sii sameeyo oo doorashada lagu soo celiyo tanna marka waxaa laga yaabaa in ay dejiso fikraddii ahayd in run ahaantii doorashada ay boob ku socoto haddii qaabka ay fiidka u wadaan si hufnaan looga micnaha looga hortago kuraasta sida khaldan ama cabashooyin ay ugu imaato ama odayaal dhaqameedka qabiilka ay ka keenaan cabashooyin in si saxe looga laabto si doorashada isagoo qabiil walba uu micnaha uu ku qanacsan yahay qaabka ay doorashooyinka u dhaceen midowga murashaxiintana waxaa laga yaabaa in arintaani ay xiisadooda iyo dabka badan laga yaabaa inay hoos u dhigto dabcan markaan fiirino kursigii ugu horeysay ee xildhibaanada golaha shacabka waxaa loo doortay mahdi maxamed guuleed khadar oo ra-iisul kuxigeenka ah dabcan dood baa ka daba timid waa tii dib loo dhigay saxaanshiyihiisa dabcan guddiga xalinta khilaafaadka ayaa la wareegay muddo kadib waa tii la ogolaaday oo la meelmariyay xuseen carab ciise sidaas ayuu ku xaray jawaari oo dacwooday guddigana dacwoosho u gudbiyey guddigana uu ku dhawaaqay in la joojiyay ayay koonfur gabeed ku dhagaadeegtay inay qabato way qabatay jawaari isagoo aan qanacsanayn buu xamar ku laabtay maanta war baa ka daba yimid dabcan sareedo oo iyadana dabcan xildhibaan kasoo jeeda koonfur gabeed ah waxaa xoogaa aada loo saluugsanaya qofka la tartamayay qof runtii dood badan ay ka daba taagan tahay weye waxaa la eegayaa haddiiba ay dhacday in dib loogu celiyay kuraastan ma sida mucaaradka iyo jawaari iyo shaksiyaad kale ay rabin bay noqonaysaa mase wixii dhacun baa dhacaya maxay kula tahay wallaahi run ahaantii horta aniga ahaan markaan qiimeeyo dhinacii daamaan ra-yigayda ka hadlo kuraastaasi waxba iskama bedeli doonto wayna soo laaban doonaan sida unbay kusoo noqon doontaa jawaari waxaa lagu eedeeyey inuusan xitaa isaga usan diiwaan gelininba sidoo kale odayaashii maxaan ku yidhaahdaa beeshiis kasoo jeeday way diiday in kursiga loo xiro jawaarina wuxuu doonayay in kursiga loo xiro marka aniga sida ay la tahay iyo aragtideyda waxuunbahay tahay in kuraasta si un isla the same people ay kusoo noqon doonaan kuraasta sida ay tahay laakiin hadda waxuunbay tahay in la qanciyo dadka cabashada qaba in doorashooyinka si hufan micnaha loo wado laakiin dabcan mucaaradka soomaaliya kulamo ayaa uga socday magaalada muqdisho wejigii labaad baa maalmo kahor bilaawda umalaynaya arrimaha doorashada unbuu quseeyey haddiiba cabashadooda iyo dareenkooda iyo diidmadooda ay ahayd kuraasta qaar natiijadooda haddii dib lagu celiyay go-aamadoodii waxma ku bedelaysaa taas horta haddii ay isku dayaan inay micnaha mar labaad dhaliilaan oo iyagu lagu celiyey kolley wa micno weyn ma bedelayso run ahaantii midowga murashaxiinta dhammaantoodna
iskuma raacsana qaabka ay u doonayaan in wax loo maareeyo. Qaar ka mid ah murashaxiinta waxay doonayaan in doorashada ay sii socoto, wixii khaladaad jirana la saxo ayay qabaan. Qaarna waxay leeyihiin in gabi ahaanba la joojiyo. Marka waxba iskama bedeli doonto oo waxna uma soo kordhin doonto haddii ay nimankani soo laabtaan. Taas micnaheeda waxay ka tahay annaga dadkaan rabnay haddaysan soo baxin doorasho ma saxanayso. Taasna waa impossible. Xamza, sidoo kale maaragtay su-aasha meesha ku jirta waxay tahay waxaad moodaa in lagu heshiiyey ka hor sanadkan intuusan dhammaanin in lasoo afjaro maaragtay doorashooyinka. Inkastoo maaragtay ay salka ku hayso maaragtay fikradaha masiixiga, laakiin waxaa inta badan caalamka laga yiraahdaa 10 maalmood ugu horeeyo December haddaadna wax ku qaban karin waa inaad dib u dhigtid ilamaa sanadka cusub. Marka adigu miyay kula tahay inay doorashada up until end of this year ay ku dhammaan karaan? Maya, loo malayn maayo. Markii hore waxaa la asteeyey in 20-ka bishan ay lasoo gabagabayn doono umaleya doorashooyinka Soomaaliya, meelahaas bay ahayd. Laakiin hadda qaabka ay wax u socdaan waxaunbaa isla gaari doonaa umaleya ilaa January, maadaama qaar ka mid ah maamul goboleedyada weli aysan bilaabin Jubbaland iyo Puntland. Haddana si kaftan ahaan waxaan ku dari karaa mooyte dadkan maaragtay doorashada kor yani observerska oo maaragtay regalbeedka Christmas iyo waxaasaan u soconaa anaka de meesha maba joogi karno. Ujeedka ugu weyn ee December dhammaadkeeda loogu qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka soo gabagabey madaxweynaha inaysa dhici karin cid kasta og malaha waa January iyo wixii ka dambeeya. Laakiin haddiiba December ay kusoo gabagabowe weysha doorashada golaha shacabka malaha 2022-na meel fog bay gaaraysaan maleynaya in soo gabagabey cabdi. Wallaahi waa ingiriisiga waxuu ku tilmaamaa uncharted territories, yacni waa maaragtay jid aan weli hadda ka hor la qaadin meesha maaragtay laga soo noqdo ama wixii lala kulmo waa un laga warsugi doonaa. Ninkii dani ahaa buuq ka weyn baa ku furan doorashada arrintii boosaaso weli xal waa loo la-yahay. BSF-ta markii awood uu ku suuragelin waayo inuu ku furfuro hadda waxaa bilaabay wadahadal iyo xoogaa farsamo inay socoto. Dani doorashada wax uga muhiimsan ba hadda maanta Puntland ka haysta lixkana run ahaantii dadka arrimahan ka faallooda waxay leeyihiin dani wuxuu ka leeyahay qorshe daahsan ee arrimahan ee boosaaso. Ha, run ahaantii maadaama doorashooyinkiina ay micnaha bilowdeen 2 maamul deegaana laga bilaabay sida 3 maamul goboleed ay qorshahooda usaas yahay, waxay leeyihiin asaga iyo Madoobe waxay doonayaan in 1 maamul goboleed macnaha 1 magaalo lagu soo celiyo deegaan doorashada. Waan ognahay Madoobe inay ka haysato dhinacaasi Garbaharay inuusan doonaynin in halkaasi doorasho lagu qabto. Marka dani iyo Madoobe hadday micnaha sidii ay mataamo u ahaayeen horaanba ay dhahaan boosaaso anaga doorasho kuma qaba karno maadaama ay xiisadu ka taagan tahay garowaan doonaynaa. Dadka marka arrimaha ka faallooda waxay leeyihiin dani qorshihiisa wuxuu yahay in uu garowga ku qabto doorashada dhammaanteed uu halkaasi wixii ka dhacay doorashadii aqalka sare oo kale ee halkaasi ka dhacaan sidoo kale kismaa adigu waa qorshe ay micnaha isla qorsheeyeen iyagu wataan. Laakiin u malayn maayo inay micnaha suurtageli doonto maadaama maamul goboleedyada qaar ay bilaabeen in doorashooyinka 2 deegaan doorasho laga dhigo. Waayahay, waa mahadsantihiin. Halkaas ayaan u gudbaynaa arrimaha doorashada Soomaaliya. Wixii kusoo kordhana Cabdi marka lanoo sheegi doonaa.